Wasiirka hore ee wasaaradaha beeraha xukuumadii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin Aadan Axmed Cilmi Dhuule yare oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxa uu si adag uga hadlay arrinta muddo kordhinta oo maalmihii ugu dambeeyay hortaalay aqalka golaha guurtida Soomaaliland. Waxaan uga digay golaha guurtida Soomaaliland in waxyaabaha qaranku ku heshiiyey ay gacantooda ku burburto, isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxaa ka mid ah hadalladiisi: waxaan ka digayaa mar labaad golaha guurtida oo dhaafa waxyaabaha qaranku ku heshiiyey oo aanay iyagu ka dhigin dalkan inay gacantooda ku burburo, dalkan inuu gacantooda ku burburo oo ay muddo aan loo baahnayn. Waxaan ognahay haddii Ilaahay markay doorashada gaadho iska daa reer miyi iyo dadka Hargeysa ku nool ayaan wada codaynahay dadka inuu baa codaysa. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa inay guurtiduna ku soo dabaasho arrinta sidii qarankani uu ku sii socon lahaa oo aanay u ku dhicin in qarankan maanta isagiyo sii foorara oo runtii ay mustaqbalku aad iyo aad iyo aad sida maanta ay tahay haddii ay ku sii socoto ay xumaanayso oo ay khatar tahay. Waxa aan rajaynayaa in guurtida arrintaa ay aad iyo aad uga fiirsato oo aanay marnaba dhaafin muddada ay xisbiyadu ku heshiiyeen iyo komishanku. Sidoo kale Aadan Axmed Cilmi Dhuule yare waxa uu ka hadlay mudaharaadadii ka dhacay magaalada London ee lagaga soo horjeeday saldhigga milatari ee magaalada Berbera uu ka samaysanayo isu taga Imaaraadka Carabtu. Arrimaha mudaharaadka maxay tahay wasiirada qaarkood aad iyo aad uga hadleen waxa cajaa'ib ah. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa xubnaha kulmiye sida Cali Gure oo kale ee taageeray mudaharaadka. Xukuumaddu waxay ka soo horjeedaa xorriyatul qowlkii distoorka ku qoraa. Haddii xukuumaddu ay distoorka laftiisii ka soo horjeedsato waa dhibaato. Waxaan ognahay xukuumaddii oo kale hadlaysa wasiirkii khaarajiga oo leh heshiisna looma keenin. ugu dambeyntiina Aadan Axmed Cilmi Dhuule yare waxa uu ka hadlay arrinka qabyaaladda oo uu sheegay inuu meel xun haatan marayo, isagoo dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha u soo jeediyey inay ka hadasho arrinka sixirka uu muddooyinkii u dambeeyey ku soo noqnoqonayay Soomaaliland. Talabaad aad iyo aad aan uga digayaa waxa weeyaan arrinta qabyaaladda ah ee foosha xun leh ee dalka maanta taalla. Aad moodo in aynu intaynu si wanaagsan usoo kobocno, si wanaagsan usoo bilownay, haddana maanta arrinkeenu noqday reer hebel iyo reer hebel, iyo wax aan qarankan aan dan u ahayn inama yaryar oo aada u ciyaala oo halkii wax la bari lahaa ee mustaqbal loo samayn lahaa inta wax lagu soo shubay qabyaalad ku hadlaya oo ka hadlaya niman Axmed Dhagax ka hadlay oo biibsiga iyo arrimacaynkaasa ka hadlay, oo ay dhibaatadu maanta tahay wixii aanay hadday ganacsi tahay. Hadduu wasiir hadlo beel baa u hadlaysa, hadduu meer hadlo beel baa u hadlaysa. Dalka gebigiisaba waxay caalamka ummaddii kale af Soomaaliya ku hadlaysa waxay ka xishoodaan inay TV-yadii reer Soomaaliland daawadaan oo ay ka qajilaan. Sababta waxa weeyaan qabyaalad iyo rag aan garanahaynba wax alyaalo waxay ka hadlayaan oo inta TV-ga la soo fadhiisiyo ama wax beeninaya ama wax taageeraya sida caruurta yarar kale wax alyaalo waxay ogyihiin ma jirto. Meerka waa deegaankiisii meel heblaayo, bal qabyaaladda lagu shubay caruurta yarar reegay, rag waaweyna mas-uul ayaa waxa ka dambeeya, waa ceeb weeye. Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Kalsan TV, Hargeysa.